qaar ka mid ah ugaasha salaadinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Tugwa Jaale oo ka tirsan gobolka Gabiilay ayaa shir jiray oo ay maanta ku qabteen magaalada Tugwa Jaale waxa ay kaga hadleen cabasho ballaaran oo ay ka muujiyeen in lagu la kacay muwaadin Axmed Cumar Cabdullaahi Didar oo si sharci darro ah loogu qabsaday dhul uu deganaa muddo 24 sanadood ku dhow dhulkaasi oo ku yaala eeryada shacabka ee magaalada Hargeysa waxaana madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ugu baaqeen inuu wax ka qabto cadaalad darrada halaysa xukuumadda uu galwadeenka ka yahay waa sida ay hadalka u dhigeen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa tv-ga star tv oo si wacan oo haboon waqtigan xaadirka ugu shaqeeya shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo nagaha tabsira warka xaqiiqada dhexdhexaadka runtii buuxiyey kaale ay ku jira tv-ya kalena hadda halkan ka magacaabay halka waxaan isugu nimidnay haddii aanu nahay shacabweynaha gobolka Gabiilay gaar ahaan degmada Tugwa Jaale nafsi gaara loo taabatay in muddaa soo jiitanaysay oo ku dhow lix bilood iyo wax ku eg dhibtaasoo ah inaan ka tirsan gobolka Gabiilay shacabka dega ka mid a oo reer Hargeysa magaciisa la yidhaahdo Axmed Cumar Cabdullaahi Didar oo si badheera oo ula kaca oo indhala aana loo duldhigaynaa qurbajooga meeshii u deganaa ilaa 19 ilaa maanta kaambool dhan oo eeriya shacaba ay degan yihiin kontonaqal baa keligii la duldhigay inankaasi cadaalad darrona dhala aana oo badheera naa qurbajooga arrinkaasi muu nooc intuu hadday aanu nahay shacabka reer gobolka Gabiilay gaar ahaan degmada Tugwa Jaale cabashadeeda iyo wax sheegashadeedu in badan ayay soo noqnoqotay dhakhtarka weyne Tugwa Jaale maalintii la furayay marwada madaxweynaha ee qaranka marba aawane waris waxaan u dhiibnay warqad xidhan oo infolan aanu ku qornay cabashadeeda iyo waayahaya iyo waxayna ku deganyihin lagu haystaa siduu ahaa badan waa noo qaaday inay jawaabta degan naga siinso ma ay dhici weli waanu sugana mar labaad xildhibaanada gobolka Gabiilay salaadiinta odayaasha madaxdhaqaabeedka waxgaradka si toosa ay u tageen aqalka madaxtooyada arrinkaa iyaga oo siduu yahay madaxweynaha u hor dhigay waxna uga sheegtay ilaa hadda wax weli qabtay ma jiro madaxweynuhu maanta wuxuu nagu yimid wasiirka arrimaha gudaha ayaan amar siinayaa wasiirka arrimaha gudaha master waran hadda ilaa maanta waan wax uga qabtay ma jirto waanu sugaynaa inuu wax ka qabtan insha allah waa rajaynaynaa waxaanu leenahay qoyska madaxtooyada iyo cid kastoo khusayso wasiirka arrimaha gudaha tiriya biliska dhammaan wada ragtay shalay caabudo wixii ka dhacay laba beerood oo walaalaa inay isku dilaan biliska ku laayeen waxa keentay cadaalad darro ay tirsanayso beesha dilka geysatay sidoo kale haddii aan wax laga qaban halkayaga iyo meel kastoo la mid a saasa la isku dilaya waayo sharcigeenna ama distoorkeennu ma ogolaa cadaalad darrada sharcigeenna islaamkana hadalkiiba daa cadaalad darra marka ay jirto waxa weeyaan ummaddu khalkhal baa ku yimaada nabadgelyada laakiin cadaaladi haddii ay jirto waraabuhuna adhiga ma cuno cadaaladi markay meesha jirto xayawaanka waraabuhu adhiga ma cuno waxaan leenahay cadaalad darradaasi aanu ka tirsanayno in wax laga qabto ayaan doonaynaa waayo ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Cabdullaahi oo ah shaqsi muwaadina xaqna kule jamhuuriyadda Soomaaliland halkii uu deganaa ee uu intaasoo sanadood ku ceeshayay in la yidhaahdo kuma ceeshi kartid wayna damaqdeenaga waxaan jecel lahay cadaalad darra haddii ay tahay cadaalad darra inanku ku socdo cidda qabanaysa waa annaga haddii la dulmiyayo laakiin tiisa cidka xoog weyne xoog u sheeganaysa iyo dulmi in laga qabto ayaanu magaranaysaa diyaar u nahay waxa weeyaan qofka qurbaha ka yimida waa muwaadin xaq buu leeyahay waddanka inuu meel helo laakiin diisa meel cidi degan tahay oo shaqsi itaal darin degan yahay inuu dul dego ama uu yidhaahdo si emergency ah laygu sharciyeeyo waa cadaalad darro baanu leenahay xukuumaddu inay la shaqeyso maaha dadka xoogga waaweyn le cadaalad darrada dadka itaalka dareenna ku dulmiyay waxaanu leenahay xukuumadda cidda ay kusayso waayo waxaa nagu kalifay codka iyaga xukuumaddaanu anagu dooranayn codka iyaga siinay si walba waa noo hadalay codka iyagu gaari waayo khasab waxaa nagu noqotay inaanu shir jiraad maanta qabanno waxaa nagu khasbay waxa weeye codka iyagii oo xukuumaddii gaari waayo ilaahay qalbiga haynoo hagaajiyo cadaalad darraduna kaan wada dhalanay iyo ka shisheeyaha qabyaalad in lagu kala saleeya maaha mana ogolin midnimo Soomaaliland baan anagu ogolahay midnimo Soomaaliland hayyeshay dadka cadaalad darra ka jirta taana cidda aanu ka eed saarayna waa madaxweynaha madaxweyne adiga aanu kaa eed saarayna hadaanu kuu doorano fiftii u sarraysay taagan madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto
دقت هنا كاير مقرنيسا حيستا قيس جاعل لفدي سوق شيء غير كاعل فانو كعبنا تاوي وانو كوش غير مدح ويني تاسوق لأفويني نانا نقصو مري سيدوك لو واحد يجون مانت مقرن ذا قبل شيء كذا اتكو قبتي قار كميت احمد حضر دقن كا يود دقامات كلا يو ليبا اضي ابراهيم احمد سنقل وقت السناحل دبا نضي هراء قلها الديقان كي مقال ذا قبلي قواسي ودمان توضبكها الله يالنت المواطن أحمد عمر عبد الله الديدر وسي شرعي در أهل وقف صديد الودقان أوكويا لإيرية الشعب كي مقال ذا هركيسا يقواري ما هاسيكها الله ينا وحاكم بدها هذا لذوذي أفكن وحن قلها بلينا وأموز كبن من أحمد عمر عبد الله ومدو كل حلان حتى لا ترحو تاسيون قراها الله إنما يحوينها الشمولية السومالي الآن مدن أحمد محمود سيلانو وحن وين نهي مدن ملحويني أحمد عبد الله عمر وخرنا أي قضيال تلقى بغن أرهي قبلي كالا حضلين وكل حلان سيلكا إسارة إيو لباتن قويس وبيجن هلكا وحن وين ملحويني سيدي أبنك خرمو بلان قاطي وسيدان عدالة دانا الصوف بان كلان عمل حويني ويدي عجلت برهيني هورو قد كواح نفس ميو والورد الله يسكو قفصلو ولسكتر بحيو لكن هلا الله نعلم قلنا لسان قول لتقين يا حي وشعي قوم لو دور السمايسكو وكيكو بادي أن أكو قارو وحن كلان عمل حويني أرم تاسي سي كالغا سين حاليسو كجبتو وحن لنا هي هذه الشرعه والطري ويكله احيان مدر ملح وين في رقاه وله بان كل هذه تلك مسؤوله اله به مسؤوليه كويدي دونا والله على حساب تم دونا مدر ملح وين وحن كلنا هي ارنتا وانو كاله حدلينا وباقن كوسو جيدينا ان عاد ان كا عداله كذا كل خلن يلباتن كويس يا هلكا دغنان ايه كوي الفضلن الهله اللي هي وحن كلنا هي مدن ملح وينه في نكار ويرو وحن يجوا في أنا وما أتحرك كذا هذا لا وحوي هي لبا أخن أو كعكابر لبا أخن وحوي هي تهور سيدي فجأة يقول لي يبا الشيء إلى كوي راهضو أحمد عمر عبد الله جدا أو يصير إلى لبا تبويس أو كله أو وفوق كم يديهم meel ay degenaayeen intaa dalka Soomaaliland jirida maanta intaa u jiray waa sidoo kale ku dhowdahay malaha halkii uu degenaa ee isaga iyo intaas oo qaysay degenaayeen oo tur furay cid kale oo ay isa saaray oo taasna ay ka timid nidaamka garsoorka anigu sidaa maqlay iyo hay-ado kale oo laga yaabo deeni gacan ka geysteen وحلاها لنا المكة عن وحلاها الشخصية فلاها مجال قطعي لها ما نحن قطعي لها هذا صورة رفعي لكن مجال قطعي لها بالعيد لابد قليلا انه كفان لها عدو بدن بين لها وحركو كاء عدو قل لابد قليلا عدالة حرة وحرقو باقينا وانه كبرا مثل ان حكومة الصومالي لانه كالكرو بيهاي ملحوينه مجاهد أحمد محمود سلايو تركا يتد كم بقى كم مسؤولة ترى رصاتي تفعل وحنا هاي بواحد عدل وحنا لنا هاي وحاسي وحي كي ما دان عجالة تشرع isku soo wada duubo ma aha markii ugu horeysay ee ay qaar ka mid ah dadweynaha reer Soomaaliland ay cabasho la xiriirta cadaalad darrada ka jirta garsoorka Soomaaliland ay ugu gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ayna sida ugu dhaqsaha badan la u sugayaan inuu wax ka qabto madaxweyne Siilaanyo waa cilmi maxamed jaamac